dadka ismada dhaqanka aflagaadeynaya ee isku dirkooda ka shaqeynaya ee bulshada amni darradeeda ka shaqeynaya ee midnimadooda iyo wada jirkooda kala furfuraya dadkaasi dad meel fog ka imaaday ma aha waa dad bulshada la dhashay oo dadka la dhashay oo la yaqaan waa in talaabo sharci ah laga qaado way waa in jamaahiirtu ay toosh ku ifiyaan oo ay la xisaabtamaan waa in ciidamada SSC khaatumo laamahooda kala duwan ay talaabo sharci ah ka qaadaan digniin ay siiyaan haday digniinta ku antoomi waayaan ilaan kulli waxa la yiri gacan wax qaadka bartay gumudka dhaqaaqay kulli qof bartay xumaanta faafinteeda iyo bulshada kala geynteeda kad oo halkaas israaqad ka raadiyo kulli deyn ma haye in talaabo sharci ah laga qaado way garaad jaamac garaad cali maanta waa hadlay xurmaale garaad jaamac garaad cali baa hadlay goordhow waxa uu sheegay inay jiraan kooxo siyaasiin ah caadaystay isku dirka bulshada kala geynta SSC khaatumo maamuladii hore SSC khaatumo fashilkeeda ka qayb qaatay isla markaana hadda ka shaqeynaya sidii bulshada SSC khaatumo ee midaysan ay u kala fakan lahayd oo u kala boodi lahayd waxay kaloo ka shaqeynayaan buu yidhi in garaadadii ay iska horkeenaan oo hadalkaydii garacad aan ka yidhi iyo hadalkii garaad jaamac garaad Ismaaciil uu ka yidhi laascanooda uu yidhi kooxaha wax kala soo wada dadka waxa kala soo wada marna kama aqbalayna waxaan SSC qadiyadeeda ahayn ee loo dhintay yidhi maalmo ka hor inay intaysa saaraan ay labadanada iska horgeeyaan ayay ka shaqeynayaan buu yidhi kooxaha waan dul istaagi doonaa waan iftiimin doonaa innagana qaybteennaan ka qaadan doonaa sidaan bulshada soomaaliyeed eri SSC khaatumo oo waxa weeye aan uga digi lahayn in kooxahaasi ay iska jiraan digniin baa ka bixinaynaa insha allahu tacaala waxaan dhanka kale iyadana dul istaagaynaa boqor buur madoobe ceergaaba ka hadlaya wuxuu yidhi wixii layska dilay buu yidhi waa laga fadhiisa waana laga xaaltamay buu yidhi ceelaf weyn baa lagala bilaabay buu yidhi wuxuu ku xusay wuu soo waday meelo isaaqo ay degaan buu soo waday halkaasaa lagu xogsayn halkaaba lagu sheegay ceergaaba loo dambaysayn laascanoodna kuma soo dareen dilkii ugu badnaa laascanood buu ka dhacay xataa intuusan dagaalka bilaabanin dagaalkan intuusan bilaabanin lagu jabiyey isaaq lagu jabiyey intuusan bilaabanin laascanood haldoor badan oo aqooniyahan iyo abwaaniin laba lagu laayay wixii dagaalka ku dhintay iskaba dhaaf xagga u dhig dagaal socday buu ahaaba laakiin ka hor dadkii la laayay ee sababay inuu dagaal dhaco maxay tahay sababta uu u soo qaadan waayey iyadana waan dul istaagi doonaa waan iftiimin doonaa haddaan dadkaasiba laga soo bilaabaynin iyo dadkii ka horreeyey ee 15-ka sano isaaq uu leynayo dulmiga ku leynaya haddaaba laga soo bilaabayn waxa hadda shalay daraa dhacay iyadana micno keenay mayse waan dul istaagaynaa dhanka kaleeto garaad jaamac garaad cali wuxuu yidhi khasab bay tahay buu yidhi in SSC deegaan uu ku soo biiro deegaan inuu SSC ku soo biiro si maamul goboleed buuxda ay u noqdaan dowladda federaalku waxayna leedahay madinidiina maamul goboleed buuxo waxba inaga maqan oo degmooyin isaaqo ay leeyihiin ayaa goboladiina ka go'aya ayadana arrintaas waan iftiiminaynaa dhulka SSC khaatumo ay haysato dastuurku ma ku noqon karaan ma ogol yahay in maamul goboleed ay noqdaan iyadana waan cabbiraynaa soo dhawaada muuqaalka like saare aragtidu waa noo muhiim noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilowne garaad jaamac garaad cali xurmaale halyeygii qarnigan hadda jiraayey waa hadlay horta ilaahay dembigiisa ha dhaafee ninkaas waa nin sharaf badan waa nin qiimo badan waa nin maanta bulshadiisa sharaf weyn u soo hoya weeye oo door muhiima ka qaatay xilli ay adkayd rag badan oo lamidana dawaa jiraan oo fara badan ma aha keligii laakiin dawaa garaadka guud ee SSC khaatumo waa ku qasbanahay inaan marka isaga dusha aan saarno madaxweynuhu marka leeyahay waddanka horumar buu gaarsiiyey ma isaga wax walba qabtay soo wasaarada ma jirin oo wasiirra ma jirin oo agaasina ma jirin oo la taliyaal ma jirin oo taliya ciidan ma jirin sooma isagana lagu amaani sooma sidaasi si lamida weeye yaa laga xanaaqad ciddii waxa weye muuqaalku soo gaadho garaad jaamac garaad cali waa hadlay saddex qodob baa ugu muhiimsanaa inta uu ka hadlay waa qodobka koowaad ee waxaa jira buu yidhi kooxo siyaasiina qoolaysata ah caadaystay isku dirka bulshada kala dilaalidda bulshada iyo in aakhirka dambe markay bulshada kala furfuraan ay iddoor markaa hoos fadhiistaan ay u sacabatumaan soo dhawaaw isaaq ay ku soo dhaweeyaan magaalada laascanood waxa hadda kow ana meehe waa waxay weligood ku soo jireen buu yidhi
وليقود بي عاديستين ووحا كسو شقينيين وحولي لمركا كوري واي كلا فرفوريا وانا قوة دادكو قرب سعودة عاديه كلا سعودة وحبا كلا رياذين لي وحايا جربا ليلي انت انا قولها اوقل اقلين قف بعد ذا كامقان كلا رياذين اياه بعد ذا كامقان ايو كلا رياذين اياه هيلي تان كيدانا كحوم انا هاشانا وكحوم ياه بل اولي با اني يساقا ماشي اي كوم مغنايد إني إسقى أوجي هلا جيا بايو إسقى بأي لجرتو تيبا هرت إس سي خاتو ما كجرتا وعدد ري إس سي وعدد هرتيا وعدد دول بانتا وسياسين وبلشدة إفتين إن ده هذي وعيه وعدد لكن عادي استي إني وحنا يجد دم تود كريا أي فرصان مرر هرة أيو جرات كحوش يجي إني فشليين ما ملني هرة إيه خاتو ما لقوله واقع إني فشليين وحي عادي استين مركا إنه بلشدة كلا فرفران من دمير مركز الهلو إنه بلشدة كلا فرفران كدي مركز بلشدة كلا فرفرما أو أي قيس قيس لو كلا يستاجو إنه هتراوس عبيانا إدان سودو وسودو إساق أي مركز دافر إستان وحواك قطان أي عاد يستين بويدي دت كأي جا وحك لو هيسكت يين بويدي إنه هذا الله جرا جامع جرا اسمعيلو يدي أو دور مالكور يدي يمدنا نو جرا عد كيري إنه تسوق هذا نستو صاران والله به هذا لا أنسكو شغل هين وحاكلو قرية جامع وشيغي إني لابو تاي أولاقا ما مارمان تاي إن ديگان إسسي خاتمو وكسو بيرو ديگان كلي إنو كسو بيرو سيم مامو القبلت بوحا أي أون نغدان وارماه دولة فدرالكو إلهي هادا إن واهي ساتو أي أي كمي تاي مامو القبلت مدن دينا ومامو القبلت دان متاه دينا بو يري إنتا سو قدبا قرية جامع قرية إسماعيل وكاد لأور تقول دان كوحدان سياسين تدون قاتي ياشا وانو قد دقينا وارجوغا وارمان تخاتو مدى تقانين ما اها وارمان تقيدان با صوبحي وارلاليارا صوبحي وارراق با دالكو صوبحي وارويلال اي اشو دولي مقسنينو جيتسنينو بسو جيتسيالا جوغا وارراق مجاهدين اجيداها كوسوغان وارجوغا لينا عيدا مدانا وحان ليه شعب كاسسي خاتو مو اسكو دومنا دا وادا جيركا موجيا دانيهي نخاسكا كوهر مريا دانتا قود دانتا قود با مهيمة دنت جود با وحنا وضاء دنت جود با شرف لجوجارة دنت جود با وحوي هرمر لجوياش الوهرة دنت جود با وحوي الدولة نما لجوهرة دنت الشخص جا وحبا ميل دت مجارسيسو إسك إلى ليه دت كاتناها جار كوتا جعان بركو قطع قبيل يان لي نسور دراعن إس سي وح قبيل ويلي له بتشلو أنا جن ما أنت هذا لا يلاس عنو أدان تجو ما هين قبيل الوهرية قري جهرو وين كقاتل إذا تعيدن كقرن يسقرو قبيل ما أها قبيل إيا قرن إسكم بيال مقرو هدو قبيل وحاوي إيا قرن كنو قنايو إساق لا قرن كو يالن لها صدون إيا سدح سنة أود ولي بيدين كل سعوتين بايلا هايان قرن كجمهورية جمهورية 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 مرول بألباب ذا اللو قرعي ولا دراسيي ولا فيريي وحال عركين وحال قويسيي وحن أو وحت الرحم با أو سنة هين باش عالم كادو كدنا ولا جيت سدو وحالين وحن أغلا تقباليني الباب ذا اللو نبالا جحدي سيدا سلم إذا ما ملقبلت من نقوم كريسان انت اد قويس قويس يا قبيل قبيل اسكو قبان ايسان وان تد كان نوع عاسا اي بلشدة كلا فرفرية اد اسكت نحسارتان ويه قرات جامعنا هذا الكيساس والا كلوليي او كوحا فشلين ايا او قرات دي اسكو هرقين ايا كوحا ايغان هادا كاد لين ايه كاقبتا او قرات دي ندفاع دا او وليبا رق يوتيوبر لا يوتيوبر را او وحاجرا او وحاجرا ان هرتي اباجرا او مرول با افلاقادون او قرادادي افلاقادين ايه كوان نفتر كودا حالا قبطو اما سي نستيحا حالولا حدلو اما سي كلا حالولا حدلو حالاقا قبطا قرادادي افلاقادين ايه وحاو ايه شرفتو دكو عيار ايه ايه حالاقا لا حدلو او بلشو دو حان نقوتو بلشو اسقبان كرتا او خير كان وحاو ايه اسكو فاري كرتا وناقا يهور مركا اسفاري كرتا من نماذا كودا شقين كرتا حان نقوتو جماهيرتنا وحان ليهاي هلا في جنادو كوحاس حالاقا قبطا دلكا garaajo garaad ismaaciil aan ku soconay wuxuu yiri waa in deegan qasab waxa weeye in deegan ku soo biiro ee SSC khaatumo deegan SSC khaatumo ku soo biira maanta looma baahno haduu ku soo biirana abshir haduu ku soo biirana abshir laakiin aan waxaan qaba inaan loo baahnaayn inaan maanta SSC khaatumo dhulka haysto uu yiri haye dhul dhulka ugu weyn maamul goboleedyada ugu dhul weyn ay ka mid yihiin waa laga yaabaa degmooyin inay ka go'do ودقبوين اي كاقوان ديگان كلي طلو هيرا او كوصو بيرانا ابشير ويهي وابر واقو لكن ان اي مامو القبلات نقضان كما هورت استاقيسو للكينا ير سببتو آن فيرينو
maamul goboleedyada dalka galmudugu aanu imaano galmudugu waa maamul goboleed laba gobol weeye labada gobol maanta waliba labada gobol ma buuxaan oo qayb ka mid ah Puntland bay raacsan yihiin Puntland bay labada gobol qayb ka mid ah raacsan yihiin haddana waa maamul goboleed baa la yiri Hirshabeelle aanu imaano waa laba gobol waa Shabeellada hoose ee Shabeellada dhexe iyo Hiiraan bay ahay Hiiraan iyo Shabeellada feeri Shabeellada dhexanta waa saddex degmo wax badan ba ma aha baleega adigu waa maamul goboleed baa la leeyahay iyadoo marka dalku waxa weey maamul goboleedyaduba ay saa ku dhisan yihiin dastuurkuna uu qabo laba gobol iyo ka badan laba gobol inay noqon karaan maamul goboleed dhulka SSC khaatume intaad aragtay leeg way loo leeyahay maamul goboleed ma noqon karo khiyaama ku jirta siyaasada qabyaaladaysan baa ku jirta qabaa'il baa ku jira ma aha mid ka turjumaysa dastuurka iyo waxa uu qabo iyo shuruucda dalka u dejisa ka turjumaysa maaha dheg jalaqa u siinina dhulkiina inagu filan hadday midug inagu soo leexanayso oo inagu soo biirayso iyo haddii deegaan kaleeto intay shiraan waxa weeye khaatumi iyo ay shiraan Puntland oo laga wada hadlo deegaan lagu soo kordhinayo labadaba waxba kuma jabna dhib ma laha laakiin deegaankaad haysataan baa inagu filan maamul goboleed naftigiisa wuxuu inagala maqan yahay jirin dhulkiina ilaashada oo difaacda taasina taasaan kaga jawaabaya dhanka kale boqor buur madoobe waa hadlay wuxuu yidhi colaadan u dhaxaysa buu yidhi harti iyo isaaq waan dhamaynaynaa kow dadkii la laayay ama gaadmaha lagu laayo ama dagaalha lagu laayo ama kas ha lagu laayo ama kama ha lagu laaye dadka waan ka wada hadlaynaa waana laga wada xaajoon meel baana laysla saaray buu yidhi ninka leeyahay boqor buur madoobe waa sax arrin fiican weeye laakiin kuma uusan darin deegaanada uu leeyahay halkaa waxa lagu dilay halkaa wax intii isaaq uu tiriyay intii isaaqa unbuu tiriyay mooyeene kuma uusan soo darin dagaalkanba iyo dadkan la laayayba inay ka soo bilaabatay lahasacaanood dadka isaaq baa leynayay way u dowladaynayeen shaati dowla lagu leynayay argagixisaa leynaysay shaatigaas waxa weeye maamul baana loo soo xidhay dadkii noocaas ahaa ee abwaaniinta lahaa ee aqoonyahanka lahaa ee qurba joogta lahaa ee waxgaradka lahaa ee aqoonyahanka lahaa ee dhalinyarada iyo gabdhaha lahaa ee lagu leynayay magaalada lahasacaanood waa in laga xisaabtamaa oo marka ugu horreysa waliba xisaabta ugu horreyso kuwaa laga bilaabaa haddii ay dhici weydo soomaaha oo taasi ay dhici weydo anigu ma qabi in laysla soo qaado wiilal shalay gaadma gaadmo layskaga dilay in laysla soo qaado kun qof baa ku maqan isaaqe waa in kunkaa qof marka hore ay meel ku sheegaan ilaa iyagaa u dowladaynayay dadka iyagaa maamulka u hayay iyagaa laynta bilaabay iyagaa madax jabisaha iyagaa dadka gaadma ku leynayay iyagaa haldoorkii iyo waxa qoyaankii waxa weeye xasuuqayay waa in dadka horta ay isaaq meel u yeelaan markay dadka isaaq meel u yeelaan oo boqor buur madoobe uu meel u yeelo markaas baa laga wada hadli karaa kuwa hadda gaadma gaadmada iyo meeshan waxa weeye la yidhaahdo duleedka ceer gaabi iyo layskaga dildilay markaaba laga wada hadli karaa laakiin haddii la yidhaahdo tobankii ugu dambeeyaa laysla soo qaadi dee tobankii ugu dambeeyey anigu markaan kululaaday oo dadkay dhammaysatay ood in dhammaysay baan dad laayay tobankii ugu dambeeyey sideed baa isaaq ahayd sideedda isaaqa la bixiya mag idinkana saddex baa ina siinaynaa waa khiyaamo khiyaamo weeye midda kale wuxuu sheegay boqor buur madoobe in garaad cabdulaahi garaad cabdisalaan inuu waxa weeye uu joogo oo ay wada hadleen wada hadal lagu mar dhow bilaaban doono waqtigaasna hadda ayba ku sugan yihiin duleedka ceer gaaboon ognahay iyadana wada hadalladaas ugu sheegay waynu eegi doonaa ceer gaabo ku sugan yahay boqor buur madoobe waftiga garaadada ee SSC khaatumana waxay ku sugan yihiin duleedka ceer gaabo inay caawa galeen iyo in kale ma hubi iyadana ishaan ku hayn doonaa wada hadal baa jira buu yidhi laakiin anigu waxaan soo celcelinayaa dadka ugu badan ee dhammaaday waa harti dadka ugu badan ama gaadmaha lagu dilo ama dagaalka lagu dilo ama horay 15-kii SNM ay joogtay SSC khaatuma deegaanadeeda ay joogtay laascanada ay imaadeen dadkii la laayay baa noqdaane dadka ugu badan harti bay ka maqan yihiin harti dadka ka maqan waa in xisaabtooda meel lagu tiro dadka dulmi baa lagu laayay dhulkoodii baa lagu kor laayay xoog baa loo sheegtay awood dowladeed baa loo adeegsaday shaati dowladeed baa loo isticmaalay hub dowladeed baa loo isticmaalo maamul baa loo isticmaalay isaa qoys bayna ahaayeen oo qabyaalad baa loo leynayay dadkaas waa in horta meel lagu ogaado oo meel lagu xisaabiyo markii dadka meel lagu xisaabiyo wixii dambe ha laga wada hadlo wixii dambe labadaa maamul
هدي هشيس لوكال ديجا يلا لا بقى يسمع كله جامية وهرتي هي ساقي هدي الحدود لوكال حريو إيه هدي وحوي يسير على لوكال جوجي إيه هدي سكر الله وده هذلي بقى مركها الله وده هذلو